annagoo ka ambaqaadayna sharciyadaas iyo hadalkii madaxweynaha hay'adaha ammaanka ee laga rabo inay fuliyaan awaamirtaas ayay kow yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed saraakiisha maanta waxaa la kulannay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed noo shir gudoomiye saraakiishana awaamir ku siiyay in sida ay tahay loo fuliyo amarkaas waa uu bilowdo howlgalkaas waxaan u sheegaynaa oo gaarsiinaynaa ciidamada kala duwan ee qoryaha wata ee magaalada qoryaha ku dhax wata inay xeriyooyinkooda qoryaha ka soo tagaan haday ahaan lahaayeen booliis haday ahaan lahaayeen nabad sugid haday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka iyo haday ahaan lahaayeen military aslan bal laguma arki kara magaalada qofan intaas oo ciidan ahayn marka iyo ciidamada dawladda hoose shantaas ciidan aan ahayn qofan ka diiwaan gashaneen magaalada lagu ma arki karo qorigii lagu arko aan ka diiwaan gashaneen shantaas ciidan ka diiwaan gashanayna waa la wareega waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada booliiska nabad sugidda asluubta iyo dawladda hoose qof shacaba oo qoray wata lama ogolo waa sharci darro awal sharci darro oo haddana waa la qabanaa lamana ogolo in la sii daayo qoriga aan sharciyad loo haysan oo kale oo la qabto sidoo kale waxaan u digaynaa ciidamada halka u socdo oo mootooyinka saaran inay ka joogaan oo joogsadaan oo xerooyinkooda qoryaha ku soo reebtaan waxa ku dhax dhuumanaya hal iyo labo aad ogtihiin oo xumaan ka shaqeynaya sida la socotaan maalin dhaweed waxa dhacay ciid askari labisan oo ka tirsan ciidamada ayaa dhac bareera u geysanayay xarun ganacsi waa la soo qabtay markii la soo qabtana wuxuu noqday askari shaqo ka soo degay markaas shaqo ka soo degay hore u maray maxaa diidaya hadaad qor inta soo qaadato aad hore u sii marto guriga u sii marto dukaanka hore u sii marto aad rabto in lagu qabto askari kasta waxa la rabaa inuu xeradiisa qora uga soo tago askarigii la qabta ee la geeyay saldhigga booliiska ee qoraga laga dhigo taliskiisa lagu wareejinaa ciidanka xoogga dalka ka tirsan asaga lagu wareejinaa kuwa nabad sugidda ku ka tirsan lagu wareejinaa kuwa booliiska lagu wareejinaa askari kasta oo socda ee la qabto wuxuu ogaadaa inuu xabsi galay lana xiraay waxaa soo hartay ciidamada militariga booliiska militara nabad sugidda iyo booliiska hawlgalka uga jira magaalada askariga qabta inuu qoriga dhiibal raba inuu qoriga dhiibo u dhaanay askari ana xagaasan ka tirsanay haduu soo askari ahayn inuu qoriga iska dhiibal raba waxaanu arkaynaa midkii diida tuuga iyadoo la baadi goobay wax soo dhacay inuu tuuga asagu yahay ha iska dhiiban qoryaha ha sheegaan inay yihiin ciidanka inay yihiin waxa inta soo hartay mas'uuliyiinta dawladda wali alla awaamirta uma hoggaansamin qoryihi dhishikayaasha la wataa beekaamida la wataa saraakiisha howlgalka loo diray adinka ayaa xil saaran anigoo aan ugu horeeyaa xil saaran inay fuliyaan amarkaas cid kasta ee qoray dhishika ah ku wadata iyo beekaamiye wadata iyo sabana wadata waa hadda wixii laga bilowdo waa laga hortagaa waana la qabanaa jagboontiga lagu joojinaa waa la taajinaa amarka in uu hoggaansamaan la rabaa mas'uulkii inta beekaam iyo dhishika asagoo wata inta la joojiyo xabad bilaabana qof askariga la soo xiray ma qoroga wata beekaamka wiilka watana oo staafka u ahna la soo xiray ma waxa la soo xiray qofka mas'uulka ee waardiyeynayana loo haystaa booliiska waxay eedeynayaan cidoo doona ha ahaado waxaan eedeynaynaa mas'uulka ay waardiyeynayaan intaas ogaadaan asaga loo eedeynaa oo maxkamadda laga waca asaga jabshay amarkii madaxda asaga jabshay golaha wasiirada sharciga soo saareen ayaga ayaa maxkamad loo geyn doona waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob labaad oo ah ramadaana lagu jiraa magaalada muqdisho wali waxa ka socda maandooriyi iyo goobaha fawaaxishada ah ee runtii ayadoo ramadaan lagu jiro loo imaanaya meelan cunana lagu cunayn laguna shiraynin ee lagu tala galay in balwad lagu isticmaalo oo rag iyo dumar isku yimaadaan inay mamnuuc tahay iyadana laftirkeeda gudoomiyaha gobolka dukumiinti ka soo saaray lamana ogola ayaga laftirkooda hoteelada la yaqaan iyo dadkii sheekaysanaya waa la garanaa laakiin meelaha liida ay kamid tahay oo hodan qayb kamid yihiin lama ogola inay furaadaan bulshadana lagu dhibaateeyo sumcadda gabdhaha Soomaaliyeedna lagu dhibaateeyo ma ogolin ciidanka booliiska Soomaaliyeedna ayagoo tix raacaya maamulka gobolka Banaadir qoraalada ka soo saareen waa la xiro doonaa insha Allah ta'ala awaamirta madaxda qaranka in asiis intaas waxaan dheeran rabaa inaan isla uga hadlo qodobka saddexaad oo ah meeshan waxaan galabtay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo aniguba kula wareejinay taliyaasha qaybaha iyo saldhigyada 20 baabuur oo lagu tala galay amniga magaalada Muqdisho in loo qayb qaato baabuurtaas nala kuma deeqin sidii hore lagu deeqi jiray
qolo nagu sukaaya sawirtana ma jirin oo nagu guddoonsiisay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gatay ayaga ayaana ku shaqaynaya waana hantidii ugu horeysay oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta gataan ay ugu tala galeen shacabka Soomaaliyeed inay ugu adeegan insha Allah ta'ala markii ugu horeysana ma noqon doonto markii ugu dambeysana ma noqon doonto way bada doontaa inaan xabsiya dhisano way bada doontaa inaan saldhigyada dayactirano way bada doontaa inaan ciidanka labis ka bedelno way badan doontaa inaan baabuurta iyo maaragtay dayactirka intaba inaan sameysano anagoon cid weydiisan insha Allah ta'ala cidii waxna siisanaysan waa ka qaadanayna inaan ka maarno ma waa maasantiin